jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa taageero iyo bogaadin u fidiyay waxqabadka dawladda uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo. Telefishinka qaranka ayaa waraysi uu rayiga dadweynaha ka qaadayay mas'uuliyiinta ururada kala duwan iyo dadweynaha waxay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed iskuna raacay in shahaado sharaf la guddoonsiiyo wasiirka caafimaadka Somaliland taas oo ku mutaystay sida uu adeegyada caafimaadka u gaarsiiyay dhammaan gobolada dalka. waxaana ka mid ahaa hadaladoodii waxaan ugu hambalyeynaa marka hore waxqabadkiisa xagga uu ka gaaray xagga caafimaadka guud ahaan waddanka oo dhan gaar ahaan bariga iyo galbeedka oo uu ka dhisay cusbitaallo aad iyo aad u fara badan xarumo caafimaad iyo nabadgelyada sidii uu hore iyo dambaba uu ku dadaalo gaar ahaan gobolada bariga ee uu ka soo jeedo uu aad iyo aad ugu dadaalo sidii ay nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen goboladaasi ay ula qabsan lahaayeen waddanka intiisa kale. tiifiyada ka maqalno socdaalkaaga oo aad iyo aad u fara badan meelo badan ood ka furasid xarumo caafimaad waxaan ku leenahay dadaalkaagaa sii wad ilaahayna ha ku garab galo waana lagu ogyahay. wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxaan u arkaa intii imika dawladdan Siilaayo ay dalka qabatay horta wax badan ba iska bedelay siba intii wasiirkan xag la toosiyay Saleebaan xag la toosiyay oo wasiirka caafimaadka laga dhigay wax badan buu qabtay ilaa heer gobol ilaa tuulo iyo degmooyinba. waxaan u arkaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland wasaarad aad iyo aad u shaqeynaysa. waxaan halkan haddaanu nahay qurba joogta reer Norway waxaanu hambaliyo u diraynaa wasaaradda caafimaadka Saleebaan xag la toosiyay wax aad iyo aad u badan buu qabtay oo lagu farxo. hambaliyo baanu leenahay dadaalkiina halkaa ka sii wada inta dhimanna qabta. waxaan halkan hambaliyo uga jeedinayaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed xag la toosiyay oo aan leenahay mabruuk hawshaad qabatay waddanka waad ku mahadsan tahay. haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland ee kulmiye iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ku nool waddanka Norway waxaan leenahay afil mabruuk hawshaad qabatay aad baan kugu hambaleynayaa. halka waxaan aad uga mahadnaqaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan xag la toosiyay oo wasaaraddiisa aan u aragno inay bari iyo galbeedba gaadhay aad baan u mahadsanyahay. waxaan leenahay halkaa ka sii wad insha Allah meel ka weyn baad sii gaarsiin doontaa oo maaragtay dadka bari iyo galbeedba iyo tuulooyinkii iyo meel kastaba adoo marayaan ku aragnaa oo TV-ga ka aragnaa aad baan u mahadsan tahay. muwaadin waxa tahay maanta Somaliland wasiirada ugu firfircoon ee maanta ayaad ku jirtaa ilaahayna ha ku garab qabto. ka salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland gaar ahaan wasiirka caafimaadka oo qabtay shaqo aad u weyn oo shaqo qarana waxaan ku leenahay hambalyo hawsha weyn aad qaranka u qabatay. hawsha wanaagsan aad u qabatay waddankaaga mustaqbalka dhalinyarada baa siyaasadda ku sii jiri doona waxay gaarsiin doontaa adigana meel ka fog halkan insha Allah bismillaah kariim. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad bariga galbeedba wax wanaagsan ka qabanayso meelaha ay dhibaatadu ka jirtaan inaad si gaar ah aad uga warhayso amba bariga fog galbeedka uu muujiyay uu ka muujiyay wasaaraddiisa isagoo oo u feeytay inuu goobaha caafimaadka dalka bari ilaa galbeed ama aan ilaahdo galbeed ilaa bari si wanaagsan wuxuu ka qabtay. waxaan leeyahay wasiir dadaalka aad wado waan kugu hambalyeynaa haddaanu nahay jaaliyadii dalka Norway waan kugu anoo ka wakiila waan ku hambalyeynaa. waxaanu ku leenahay ilaahay ha ku garab galo dadaal dheeraadana waanu ka rajeynaynaa intaa ka sii badiso. wasiir anigoo aad kugu hambalyeynaya oo kule hambaliyo waxaan ku leeyahay ka sii kordhi sii wad meel walba gee taariikhduna way ku sheegaysaa. waan ku hambalyeynaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Somaliland ee Norway iyo gudoomiyaha ururka badbaada foundation oo ah Cali Cismaan Jaamac ama Cali Maad Jaamac ninba sidoo yaqaano. waxaan kugu bogaadinayaa waxqabadkaaga wanaagsan aad qabatay halkaan ka sii wad. Maxamed Jaamac TV-ga qaranka Oslo Norway.